bishan cibaadaad fara badan bilihii kale kula mid tahay laakiin nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu si gooniya ugu khaas yeeli jiray inuu soonka badiyo marka waxaa habboon bishan in la badiyo soonka xikmad baa ku jirto bishan waxa loo soomayo oo nabigu soonka u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh xikmad baa ku jirta xikmadda qaar ka midna nabiga tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo Aisha waxay weydiisay rasuul ilaahayow bishan maxaad soonka u badisaa wuxuu nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam bishani waa bil ay dadku moog yihiin oo halmaansan yihiin ilaahay cibaadadiisa laba bilood bay u dhaxaysaa bisha rajab leeyda oo ashhurul hurumka kamida afarta bilood ee xurmada leh goonida ah bay kamid tahay iyo bisha ramadaan oo bishii soonka iyo cibaadaadka ah labada bilood oo bilaha xurmada leh kamid tahay midna ay bishii ramadaan ba tahay labada bilood bay u dhaxaysaa dhexday ka baxdaa marka dadka badankood iyagoo moog oon kaba warhaynin oo cibaadada ilaahay iyo taacadiisa halmaansan bay bishu dhaaftaa sidaas daraadeed baan soonkeeda u badinayaa buu nabigu yiri salawaatu rabbi wasalaamu calayh illada labaad wuxuu nabigu ku cileeyay sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri bishani waa bisha acmaasha kor loo sii qaado adoomadu waxay sameeyeen sanadka taacaadkii khayraadkii wixii la sameeyay baa kor la geeyaa oo kor loo sii qaadaa saas daraadeed waxaan jeclahay anigoo sooman in amalkayga la sii qaado ayadana waa sabab kale oo nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh macnaha inoo soo baxay waxa weeye nabigeena si aan ugu dayano salawaatu rabbi wasalaamu calayh bishan cidii kari karta soonkeeda ha badiso hadigi nabigeena way salawaatu rabbi wasalaamu calayh dariiqiisii arinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay bishan markay ay kala baranto habeenka niska ay tahay waxa dhacda arrin weyn arrin cajiib ah xagga rabbi ka timi tabaaraka wa taala maxay tahay arrintaas wuxuu nabigu yiri salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenka bisha shacbaan ay kala baranto nis noqoto habeenkaas allah baa wuxuu daalacdaa adoomadiisa dhamaantood intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa markuu daalacda kadibna wuxuu u dambi dhaafaa dhammaantood dambigooda waa saamaxa ilaa laba ruux mooyee ruux mushrik ah oo ilaahay iyo adoomadiisa ka dhaxaysiiyay wixii ilaahay gooni u lahaa xaqi alla gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa oo kaliyeelidiisa ah ninkii wadaajin galay oo ilaahay iyo adoomadiisa ka dhaxaysiiyay kaasi ilaahay marna u dambi dhaafi maayo waatan quraanku tilmaamayo inna allaha la yaghfiru an yushraka bih alla ma dhaafo in isaga iyo adoomadiisa wax la wadaajiyo la isugu daro ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dambi ilaahay laga galo ka ugu weyn adduunkana wuxuu keenayaa inaan dambigaaga haba yaraatee la saamixin aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan ka tahay naarna aad ku waarayso saas daraadeed mushrik ilaahay habeenka u dambi dhaafi maayo ka labaadeen loo dambi dhaafayni waxa weeyaan waa mushaahin waa uqdad low waa xiqdile ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah asagana loo dhaafi maayo waa cajiib mushrika garanaya kan uurka ka jiranee muslimiinta colaada u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan maxaa lagu maagay sababtu wax weeyaan u fiirso meesha la geeyay isaga iyo mushrigii baa la isdaba dhigay isla isgarab dhigay
ولا فوقي وحن ماشا كفهمينا إلهي تبارك وتعالى دنبيدا لغا غلا كو ugu waaweyn waxa kamida inuu qalbigaagu jiran oo u jiran yahay dadka Ilaahay adoomadiisa muuminiinta muslimiinta waad nacab tahay xiqdi baad u haysaa xasad baa kugu jira nacayb baa kugu jira waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala meesha kaliyana ma aha munaasabaad fara badan xiqdiga iyo calool xumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qado dambi dhaafkiisa ka qado halis u gasho rabbi cadaabkiisa iyo xuquubadiisa tabaaraka wa tacaala